daawadayaal ku soo dhawaada calansida media iyo wararkii ugu dambeeyay aad naga baratan inaan mar kasta idin soo gudbino. Maxaa ka jira in shaqaale badan laga eryay xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Sababtu maxay tahay? Sidoo kale qodob kale ayaad ku maqli doontaan Sheikh Shaakir oo ballantii kaga baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hal erayna ka dalbaday, taasoo ah in uu kasoo jawaabo. Labadaas qodob ayaan idiin soo gudbinaynaa daawadayaal, hase ahaatee qodobka ra'iisul wasaare Xasan Khayre ayaan ku hormaraynaahe. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar iyo baraha bulshada lagu faafinayay warqado ay ku qoran yihiin magacyada shaqaalaha ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan agaasinka bii'ada oo ay dad aad u fara badan ka shaqeeyaan ayaa gebi ahaan balalaalay. Sida ku cad warqadda, shaqaalaha ayaa laga eryay shaqada dowladda, balse waxaa laga bedelay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qaybta agaasinka bii'ada iyo markii hore ka ay ka tirsanaayeen. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in shaqaalaha aysan la burin, balse loo wareejiyey wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya si ay wasaarado kale ugu qorto shaqaalaha la bedelay. Maxaa yeelay shaqaalaha la bedelay ayaa laga yaabaa inay shaqaalooyinka kale u bedelaan. Dhanka kale, horey ayaa sidoo kale shaqaale badan loogu bedelay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaaje, kuwaas oo loo wareejiyey wasaarado kala duwan ee dowladda ay ku howlan tahay halkaasi oo shaqaalahani u qorayaan. Qodobka xiga, haddii aan u wareegano Sheikh Shaakir oo shaki geliyay heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda qoraal uu soo saaray, ayuu kaga hadlayaa qodobada soo socdo. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, sidoo kale ka tirsan hoggaanka kooxda Ahlu Sunna wal Jamaaca, Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shaki weyn geliyay heshiiskii dowladda federaalka iyo kooxda Ahlu Sunna ku gaareen magaalada Duusamareeb. Qoraal uu mar dhaweyd soo saaray ayuu ku faahfaahinayaa. Qoraal ka soo baxay Sheikh Shaakir oo lala socodsiiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ergega qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in arrimo ka baxsan heshiiskii Duusamareeb ay ka socdaan magaalada Duusamareeb. Waxaan uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in jawaabo ka bixiyo ballanbaxyada, tallaabo degdeg ahna uu qaado. Sheikh Shaakir oo la yaabana dhaqaaqa dowladda ee iminka ka wada Duusamareeb ayaa waxa uu yiri ballantii ayaba ka baxeenbo, laakiin waa inay si degdeg ugu soo jawaabaan. Sheikh Shaakir qoraalka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in dhaceen arrimo xadgudub heshiiskii ay gagaleen, sida magaalada, taliyayaal ciidan aan ku jirin heshiiskooda, kusoo gurid ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiska hadalhayn, iyo ciidamo ajnabi iyo kuwa ka socda dowlad federaalka ah. Sheikh Shaakir ayaa sheegay in halkaasi waxyaabo heshiiska ka soo baxsan ama wixii ku aanshiinay wax ka baxsan lagu soo guraya magaalada, taasina aan raalli ka ahayn. Qoraalka ayuu Sheikh Shaakir kaga dalbaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in uu si degdeg arrintaas ugu soo jawaabo haddii kale waxbaa dhici doono. Wararkii ugu dambeeyay aad naga daawanaysaan daawadayaal, subscribe saar oo gombolka furo.